kulan ay ka qayb qaadanayeen guddiga waalidiinta, maamulka degmada Boorame iyo kormeerayaasha waxbarashada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Boorame. Wariyaha Soomaali Channel Cabdifatax Axmed ayaa warkan eegaya isagoo jooga magaalada Boorame. Xarunta gudoonka waxbarashada ee gobolka Nawdal waxaa maanta lagu qabtay kulan ay ka soo qayb galeen gudoonka waxbarashada ee gobolkan, guddida waalidiinta ee gobolka, iyo maamulka degmadan Boorame. Waxaana kulankan lagu falanqeynayay 9 bilood kadib gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Nawdal waxqabadkii uu ka fuliyay gobolkan ee dhanka waxbarashada ahaa iyo furitaanka sanad dugsiyeedka 2013 ee dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee gobolkan. Waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkan, Mudane Cumar Suldaan Indhamood, wuxuuna falanqeeyey muddadii 9 bilood ahaa oo uu ku fadhiyay kursiga ugu sareeya waxbarashada ee gobolkan waxqabadkii uu ka geystay gobolkan. Ee la dhisay waa 8 dugsi weeyaan, 8 dugsi weeyi. Haddaan sheegsheego magacaantooda waxaa la yidhaahdaa ugu horreeya waxa weeyaan Shabeelley, Herta Geelle ayaa ku xigta. Waxaa kaloo ka 3aad waxa weeyaan Garbahaadley, waxaa ku afreeya Cadaadley weeyaan Kaafraad, ka 5aadna waxa weeyaan Arreweyne, ka 6aadee la dhisay sanadkan waxa weeyaan Halwanaag Balaydhaaf, ka 7aad waxa weeye Sheeddeer, ka 8aadna waxa weeyaan Gargoorey, ka 9aadna waxa weeyaan Eel Baxay, ka 10aad waxa weeyaan Daadka Boodka, ka 11aad waxa weeyaan Dhebiga Cad, ka 12aadna waxa weeyaan Karuuren. Intaas waxa weeyaan iskuulo cusub oo sanadkani loo dhisay gobolka Awdal weeyaan, oo hoose dhexe weeyaan, oo mid walba laga dhisay meeshii munaasabka ku ahayd. Sidoo kale gudoomiyaha guddida waalidiinta ee gobolkan, Mudane Maxamed Ciga Yuusuf, oo isaguna ka hadlay kulankan, ayaa waxa uu hadalo baraarujin ah u diray waalidiinta ku dhaqan gobolkan. 20 qof oo si fiican u dulmari doono, oo si fiican noo caawiyey, oo ah dadkaasi dadkii iskuulka maanta aad arkaysaan 20 sannadood waa laga iyada kubadda lagu ciyaaraya lasoo dhacaa, kii saxaar qabato, kii xaar qabto, kii kaajin macala hablaheen iyo ku jiraa loogu soo geliyey. Addaad ma lahayn, waxa ma lahayn, halkaas sida ahayd maanta gobolka Awdal dhowyooyin waxaa noo suurta geliyey waalidiinta carruurta dhashay oon kuli maalin kasta oo 30 kun shilin noo keena, ciddii helaysaa 1 kun shilin keliya. Waalidiinta qaata waxaa ku maxaad noo weydiinaysaan, nooga badiya waxaa ku kaasaan naga badan haddaad bukaan nasiisaan. Dadkii noo suurta geliyeyna wax nasiiya waxaa ka mid ahaa shirkadda Chachuka ee lahaa Bidar Company, shirkadda lahaa Regional Company, farmasiga lahaa Jimcaale Farmasi, shirkadda isgaarsiinta ee Teleso, shirkadda isgaarsiinta ee Sonta, shirkadda Chachuka ee Shafiici Company, Chuba Express xawaaradna. Duqa degmadan Boorame Saleyman Xasan Xadi ayaa isaguna ugu mahadceliyey gudoonka waxbarashada ee gobolkan sida ay ugu dadaalaan horumarinta dhanka waxbarashada ee gobolkan. Haddii aynu maanta marayno inaan caruurteena identity card u raadino, horumar baynu gaarnay baynu leenahay. Maanta waxaa kaloo mid loogu mahadnaqaa dowladda, kolo haddii waxbarasho bilaasha la hayo, waxaan aaminsanahay aqoontii in loo helayo access badan in loo xalayo ayaan aaminsanahay, kuwaalitigeedana in kor loo qaado wasiiradda. Cabdifatax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorame.